السلام عليكم أصحابتي قالقا ملك استوى دنيا كجوجتان وولالكين سلبو idin la waqtigu haydin wacnaado waxaan rabaa barnaamijkeena sulbiyo su'aalaha inaan halkii ka sii anbaqaado marka asxaabay waxaan doonayaa bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inaan su'aalo weydiiyo qofkii ka jawaabana abaalmarin ay u soo diyaariyeen team sulb official insha Allah uu magaranaysa uu qaadan doono ayaan rajayn doonaa marka daawasho wanaagsan walaal ku soo dhawo barnaamijka sulbiyo su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabay magacayga waa Faysal Cabdullaahi Maxamed barnaamijku walaal waxa la yiraahdaa sulbiyo su'aalaha waxaan ku weydiinaa laba su'aalood labadaas su'aalood hadii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa abaalmarin marka diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto insha Allah diilaayda su'aasha koobaad baan ku bilaabay walaal waxaad ii sheegtaa su'aashan waa su'aal diiniya waxaad ii sheegtaa tuuladii qoomuluud qoomkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu halaagay tuuladoodii meesha ay ku taalo dunida iminka waqtigan ku suganahay halkee kaga taala سؤال labaad baan ku weydiinayaa xaawo intee jeer baa quraanka lagu sheegay saddex jeer baa firay isku day afar jeer isku day xaawo quraanka intee jeer baa lagu xusay laba jeer baa firay waa maasantahay kamaad jawaab sulub iyo su'aalaha oo ku dhaw waa adigoo magacaaga ku bilaabay su'aasha koobaad waxay ku oranaysaa qof baa wada marayay qofka isagoo wadadii maraya roob baa ku yimi gaadhina ma saarna wadadaas marayay tintiisana ma qoyin qofkaas noo sheegaysaa bidaar buu waa su'aasha waad garatay su'aasha labaad hooyadeen xaawo intee jeer baa quraanka lagu sheegay wallahi halka kitaabkeeda ma hayo isku day sida su'aasha hore uga jawaabtay isku day hooyadeen xaawo intee jeer baa quraanka lagu sheegay 10 jeer may isku day shan may sagaal baada may waa maasantaa isku day fiican baa sameeyay su'aasha ma lahayn may laba su'aalood ka jawaabtid wal ku soo dhawo barnaamijka sulub iyo su'aalaha waan ku dhawahay barnaamijka 100% waan dhawahay waayahay walaal adoo magacaaga ku bilaabay magacaygu waa Axmed Cabdisalaam oo ku magac dheer Axmed Seefti hooyadan xaawo intee jeer baa quraanka lagu sheegay xaawa wallahi malaha laba jeer baa isku day waxa lagu sheegay hal mar isku day fiican baa sameysay laakiin se laguma sheegin hal mar laguma sheegin ma lagu sheegin oo maasantaa sax walaal ku soo dhawo barnaamijka sulub iyo su'aalaha waan ku dhawaay walaal adigoo walaal magacaaga ku bilaabay magacaygu Cabdishakuur Axmed Faarax weyn su'aasha koowaad waxay ku oranaysaa hooyadan xaawo quraanka intee jeer baa lagu sheegay quraanka intee jeer baa lagu sheegay dalaguma sheegin quraanka ma hubtaa inaan marnaba lagu sheegin waan hubaa waayahay su'aasha koowaad waad garatay waad maasantahay su'aasha labaad waxa weeye qof baa wuxuu marayay garanaysaa wuxuu marayay banaan buu marayay meel gaadhina ma wadan meel ma garanaysaa roob baa ku yimid waqti xaadirkaas marka qofkaas noo sheegaysaa tintiisuna ma qoyin qofkaasi aduu tin leeyahay timooy gaarlaan moogtay laakiin waxay noqonaysaa in malay qof bilaad timo bayna noqonaysaa oo bidaar leh ma hubtaa inay saasan isleeyahay waad maasantahay saaxiib labada su'aalood baad ka jawaabtay waxaan rajaynayaa insha Allah in ay ku qancin doonto abaalmarintan waana kugu hambalyeynaya saaxiib marka maxaad leedahay saaxiib team sulb official maxaad leedahay team sulb official waxaan leeyahay horumar wacan baan rajaynayaa hawshada wadinaha ka sii wada waaye saaxiib waad maasantahay ku soo dhawo barnaamijka sulb iyo su'aalaha waan ku dhawahay adeer adigoo magacaaga ku bilaabay magacayga Maxamed Umar Cadaawaa la yiraahdo laba su'aalood baan ku weydiin labada su'aalood haddaad ka jawaabto waxaan ku siinayaa abaalmarin su'aasha ugu horeysa waxa weeye xaawo intee jeer baa quraanka lagu sheegay hooyadan xaawo horta sheekh ma yihi waase hooyadeeno aadan iyo xawan ka tafiran waa sax waan ka tafiran laakiin quraanka intee jeer baa Ilaahay ku xusay adeer su'aashaas sheekh uma garan waayahay su'aasha labaad waxay noqonaysaa waa su'aal qof baa wada marayay isagoo wada maraya roob baa ku yimid qofkaas قال ما هين ninka su'aalasan maqlayo su'aasha markii yaan weydiiyonay waa ninka roobka dhacaya ee mahiyaanka dhex socday haddana si su'ayna qoyin ma muumin gaala dhex joogaan isku day
su-aasha intikiisu qoyin taana garan maayo ilaahay baa waaya waa maasantaada walaal ku soo dhow barnaamijka sulub iyo su'aalaha walaal aad baan ugu dhowahay su'aalaha sulub inaan ka jawaabo aan isku dayayaa inta karaankayga waayahay adigoo magacaaga ku bilaabaysaa walaal magacaygu waa maxamed axmed abubakar waaya maxamedow laba su'aalood baan ku weydiinaya labadaas su'aalood haddii aad ka jawaabto waxaan ku siinayaa abaalmarin taasoo aan rajaynayo inaad ku farxi doonto oo ay ku soo diyaariyeen team sulub official labada su'aalood waxay ku oranayaan kolay nin dhalinyaro baa tahay oo ciyaaraha waa daawataa social media waad ku jirtaa erey la yiraaho baa jira Soomaalida badanaa muddooyinka u dambeysay ay aad u isticmaalaan oo faar la yiraaho ereygaas ciyaaraha baa loo adeegsadaa ma fahanti waa qalab ciyaaraha loo adeegsado laakiin se badanaa bulshada Soomaaliyeed social media ku jirta wax walba ama ceeb qof haday ku qabtaan ama ay garanaysaa waxay u isticmaalaan faar baa hebel lagu soo qabto marka ereyga faar oo saddex xaraf ah baad noo sheegaysaa waxa loo soo gaabiyay bismillaahir rahmaanir rahiim walaal su'aashaas haddaan isku dayo ereyga faar waxa loo soo gaabiyay waa saddex xaraf min waxay u kala tahay saddex sentence oo tahay midda koowaad waxa weeye horta waa video eedan assist arton referee marka waxa la isku dhahaa video assist referee daan isku dayay waaya saacad horta su'aashaas si fiican baad uga jawaabtay su'aasha labaad aan ku weydiinayo saaxib waxa weeye waa su'aal diiniya su'aashaas waxay ku oranaysaa qoomkii magaranaysaa xumaanta iyo faxshiga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu magaranaysaa u ciqaabay halkeebay kaga taalaa tuuladii ay deganaayeen halkee kaga taalaa dunida waqtigan la joogo halkee kaga taalaa dunida waxay kaga taalaa haddaan isku dayo su'aashaas walaal urdun baa u maleynayaa su'aashaas haddaan isku dayo waxaan u maleynayaa urdun saaxiib waad mahadsan tahay ma hubtaa in ay urdun ku taalo waan huba aad iyo aad baan u hubaa in urdun ku taalo maasha Allah saaxiib waad mahadsan tahay labadii su'aalood aan ku weydiinay si aad u qurux badan baad uga jawaabtay waxaan rajaynayaa in aad wax u akhriyo inaad tahay marka insha Allah abaalmarintana saaxiib waan ku siinayaa intaan abaalmarinta aan ku siin bal maxaad leedahay sulub official asxaabtiisa team sulub official maxaad leedahay team sulub official waxaan leeyahay horta aad baa wacanta in bulshada dhexdeeda la soo dhexgalo su'aalo qaarkood la weydiiyo qofkii waxyaabo uusan garanin baa u kordhi kara ma garatay waxaan oranayaa sulub official hore u socdo sidaan inaad ka hormartaan baan rajaynayaa insha Allah adiga sulub official aad baan ugu faraxsanahay inaan su'aalaha ka jawaabo idinkana aad baan mahadsantahay waayahay brother aad baad mahadsan tahay insha Allah waxaan rajayn doonaa halyadan aan ku siin doono inaad magaranaysaa aad ku farxi doonto markaan waxaan leeyahay iga guddoon saaxiib aad baan mahadsantahay guntiga gabagabadii barnaamijkeena sulub iyo su'aalaha maadaama waqtigii salaada la gaadhay inkastoo aan jeclay inaan halkaa ka sii wadno waxaan rajaynayaa halkaas aan ku soo afmeerayaa mahadsantiin guuleysta